بسم الله الرحمن الرحيم وعن أو ونحسن داود يالكسو دوادا وررك مانتا اي تلفشن كا اتش بي ان ومالي تلاداها اللبية طبانك بيشة سبتمبر سانتك لباكن لباتن يسدح او كبه لحيه لحي اللباتنك بيشة سفر سانتك كن افر بقول افرتن يشان تاريق دي هجريادا من نباه ان شينه او قرشين ايو دولان ملتريه او وكو قادوه جزيرة دا تايوان محوصا مريكن كو اهمسين ويركن waa madaxweynaha waddanka maraykanka jo baiden oo ka jawaabaya su'aal ku aadan guluf military oo shiinuhu ku qaado jasiiradda taywan haddiise ay dhacdo in shiinuhu uu weeraro taywan maxaa u qorshaysan maraykanka wararkan waxaynu ku faaqidi doonaa qaybta dambe ee barnaamijka waa xubinta mawduuca maanta wararka kalena waxaa ka mid ah maraykanka ayaa la filaya in ukrain uu siiyo gantaalo casriya oo ay ku xiran yihiin bambaanooyinka firda dagaalka inayga sii darto xaaladan ayaa la saadaalinaya israa'il ayaa ku eedeynaysa iraan in garoon dayuuradeed ay ka dhisayso koonfurta lubnaan si halkaasi duulan lagaga soo qaado israa'il hogaamiyaha kuuriyada waqooyi ayaa gaaray dalka ruushka halkaasi oo kulama kula yeelan doono madaxweynaha ruushka faladimir butin kulamadan albaabada u xiran yihiin ajindayaasha looga hadlayo maraykanka ayaa welwal ka qaba durbaba wuxuu soo saaray digniin arintani ku aadan hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jong-ung ayaa dalka ruushka ku tegey tareenka uu aaminsan yahay inuu ku sadcaalo haddaba maxay tahay sababta kim jong-ung uu u doonayo inuu ku safro tareenkan u aaminsan yahay waa imara lactury homs limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imara luctury homis limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoy ka carbuuno imarad luctury homis limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homis limited halku dhigga imara luctury homes limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo xafiisku waxau ku yaalaa lenana ruod hillingam nairobi kinya kala xiriir tilefoonada shashada kaaga muuqda soo dhowaada mar kale daawadaya waxaynu ku bilaabaynaa ukrain maraykanka ayaa la filaya in uu ansixiyo dhowaan in ukrain la siiyo gantaalla casiriya oo ay ku rikaban yihiin bambaanooyinka firda taasi oo lagu macneeyey in kiyeb ay awood u yeelan doonto waxyeello weyn oo ay toh, oo sidaasi, oo u geysato deegaanada ruushka uu qabsaday sidaasi waxaa laga soo xigtay saraakiil maraykan ah oo aan magacooda carrabaabin labadan ayaa ka dambaysay ka dib markii la arkay sida la sheegay guusha yukrain ay ka gaartay madaafiicda cabirkooda uu yahay boqol iyo konton iyo shan milimitir oo dhowaan la siiyey waxaana haatan maraykanka uu ka fakarayaa in yukrain uu siiyo mid uun nidaamyada gantaalka taatikada ciidanka ee loo yaqaano atikmis kuwaase oo gaari kara ilaa iyo saddex boqol iyo lix kilomitir ama gantaalka lahaga ee lagu magacaabo g m l r s oo ah gantaal gaari kara masaafo onton iyo shan mayl dhan waxaana lagu xiri karaa bambaanooyinka firda yukrain waxay hadda ku qalabaysan tahay madaafiicda goobta ee oqooonyo shan milimitir kuwaasi oo gaari kara ilaa iyo ideed iyo toban mayl waxaana wararku ay sheegayaan in maraykanka ay diiri gelinayso waxa lagu tilmaamay yukrain oo haatan guula ka soo hoynaysa furimaha hore ee dagaalka israa'iil ayaa ku eedaysay iraan in ay koonfurta lubnaan ka dhisayso garoon dayuuradeed kaasi oo looga gol leeyahay waa sida israa'iil ay ku doodaysee in duulaan lagaga soo qaado tani waxay u muuqataa suurtagalnimada inay sare u kacdo xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ee cadaawadda xooggan ay ka dhaxayso wasiirka difaaca israa'iil yuaf granti ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada talaviib waxaana farta oo ku fiiqi wa sida hadalka u dhigaya in iraan ay dhisayso garoon dayuuradeed oo laga hirgeliyey buuraleyda kaynta ah ee eh, koonfurta lubnaan una jirta labaatan kilomitir oo qura xuduudda waqooyi ee eh, israa'el glanti ayaa soo bandhigay sawero uu ku sheegay in lagu qaaday dayax gacmeedyada kuwaasi oo muujinaya goobtaasi oo lagu arkay calanka iiraan iyo calanka xoogaga xesbullah ee ka dagaalamo dalka lubnaan wasiirka gaashaandhiga israa'eil waxau ku eedeeyey iiraan inay qorshaynayso in weerar lagu soo qaado muwaadiniinta israa'iil iyadoo adeegsanaysa garoonkan dayuuraduhu ay ka duulaan ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka iiraan iyo xesbullah oo ku aadan eedaymahan cusub ee ka soo yeeraya israa'el hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jong-un ayaa gaaray dalka ruushka halkaasi oo uu kulamo albaabad u xiran yihiin oo kula yeelan doono madaxweynaha dalka ruushka valadimir butin warbaahinta ruushka ayaa tabinaysa in kim jon-ung ja uu kula kulmi doono valadimir butin magaalada valadefistog ee dhacda dalka ruushka kim jong-ung ja ayaa waddanka ruushka waxauu ku tegey treen waana markii labaad ee halkaasi uu islacaal ku tago kulankii hore ayaa ahaa abadii kunyaloakii laakiin kulankan diiradda ayaa waxaa la sheegay in lagu saari doono arrimo waaweyn waxaana la sheegay inay si gaar ah u eegayaan dalalka reer galbeedka gaar ahaan maraykanka bacdimaha uu ku soo beegmayo xili ruushku kullug leeyahay dagaal in ka badan ideed io toban bilood ka socda waddanka yukrayn maraykanka iyo waddamada reergalbeedka ayaa sheegaya in kulankan arrimaha ugu waaweyn ay yihiin sidii ruushka hub uu uga heli lahaa kuuriyada waqooyi laakiin ma jirto wax xaqiijinaya amuurtan iyo jawaab ka soo yeertay xukuumadaha mosco iyo benyanyang oo ku aadan sheegashada maraykanka maraykanku waxay mar hore ku hanjabeen inay cunaqabatayna ku soo regi doonaan kuuriyada waqooyi haddii ayin hub ay ku baritaarto ruushka lama oga ilaaya hadda ajendayaasha rasmiga ah ee kulankan hogaamiyaha kuuriyada waqooyi ayaa ku tegey magaalada valdevisto tareenkiisa gaarka ah ee gaashaaman waxaana la sheegay in uu safarkiisu qaatay ilaa iyo labaatan saacadood uuna safrayey dhul gaaraya un iyoooiyoieeankilomitir tareenkan uo ku safro hogaamiyaha kuuriyada waqooyi ayaa la sheegay inuu yahay mid gaashaaman oo ay ku rikaban yihiin qalab militiri oo ka hortaga haddii ay dhacdo in weerro loo geysto tareenkaasi waxaana la sheegay inuu yahay tareen aan xawaar badan ku socon oo saacaddii jari kara masaafo gaaraysa onton kilomitir taasi oo lagu macneeyey inay tahay ilaalintiisa gaashaaman oo tareenkaasi aad u culus gaar ahaanalabka ilaalada sidoo kale tareenkan oo ka kooban dhowr qaybood ayaa la sheegay in marka uu marayo wadooyinka ciidamadu ay si gaara usi ilaalian jidagoobariammudbbartndheeaduso hogaamiyaha kuuriyada waqooyi ayaa la sheegay inuu ku kalsoon yahay inuku safro renk oo si lami aaabhiis oogeriyoodausariiauisidaayheegaandadaamaanu dhundalolwaanaauacneeyen inkim jongnuaminsan yahaiadhici karto indiyaarada ku safrayo la bartimaamaysto islamarkaasna gantaal lala heli karo asababta uu had yo gooraal ugu safro tareenkan casriga ah ee dunida caanka ka noday xitaa aabihiis ayaa la heeg inuu sidaasi oo ale ugu safrijirayareendacaynaiidoo ale awogiis ayaa isagona ada ka hor dhowr mar tareenada raacay hogaamiyahakuuriyadawqooyi sanadkii imac ayuu hal mar raacay diyaarad isagoo u safray wadankashiinaahalkaasi oo kula kulmay hogaamiyaha shiinaha sishibin waxa jira warar sheegaa in gudaha wadanka kuuriyada wqooyi marka u ku safrayo ay dhici karto inuu diyaarad raaco inkasta uu aminsan yahay in diyaradhu ay atar ku yihiin amnigiiawarbahinta wadanka ruushka ayaa sheegaysa in hogaamiyaha kuuriyada waqooyi si diiran lagu soo dhaweeyey magarada fardif stok markalka ugaaalaginwehlinnciidamoammaankisaaad u ilaalinaa waa hagaag haatanna waxaynu u gudbaynaa xubintii mawduuca maanta oo aynu ku soo qaadanayno madhabbaa in shiinuhu uu qorshaynayo duulaan uu ku qaado jaziiradda taywaan maraykankuse maxay ka aaminsan yihiin amuurtan haddii ay dhacdo in shiinuhu uu weeraro taywaan waa maxay mawqifka maraykanka sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxaa xilligan keenaya in shiinuhu uu hawaysto inuu weeraro jaziiradda taywan oo uu aaminsan yahay inay ka mid tahay dhulweynihiisa saacadihii lasoo dhaafay waxaa cirka isku shareertay xiisada udhaxaysa shiinaha iyo taiwan nwaakadambsa kadib markii shiinuhu biyaha iyo hawada taywan uu u diray diyaaradaha iyo maraakiibta dagaalka kuwaas si oo la sheegay inay kaabiga ku hayaan jaziiradaasi taas sidoo kale waa keentay in taywan iyana ay heegan geliso ciidankeeda islamarkaasna ay ku dhawaaqday inaysan gacmaha ka laaban doonin hadii shiinuhu uu isku dayo in uu soo weeraro sidoo kale shiiraha ayaa gaadiid aad u fara badan iyo qalab military oo ay ka mid yihiin gaadiidka dagaalka waxaa la sheegay inuu ku daabulayo gobolada u dhow jasiiradda taywan tani waxaa la sheegay in ay abuurayso walaac ku aadan in biijiin xilligan ay qorshaynayso guluf military oo ay ku ekayso jasiiradda taiwan madaxweynaha waddanka maraykanka jo baidan oo ku sugnaa dalka fietnam qaybgelayay shiralkaas ay ku lahaayeen maraykanka iyo viednam saraakiil ka socotay ayaa waxa la weydiiyey su'aal ku saabsaneed ma aaminsan tahay in xilligan shiinuhu uu weerarayo taywan madaxweyne joe baydan oo arintan ka jawaabaya ayaa yiri madaxweynaha maraykanka waxauu sheegayaa in xilligan uusan qabin ama aanu aaminsanayn in shiinuhu ay weerari doonaan jaziiradda taiwan waxaana arintan u sababeeyey dhibaato dhaqaale oo sida uu sheegay haysata shiinaha waxaana uu sheegay in haddii ay dhacdo amuurtaasi gaar ahaan duulaan shiinuhu ku qaado jasiiradda taiwan in dhibaato weyn shiinuhu isku geysanayo marka wuxuu yidhi ma qabo in xilligan uu dhici doono weerar shiinuhu u ku qaado jaziiradda taiwan madaxweynaha waddanka maraykanka jo baiden iyo madaxweynaha shiinaha shishimpiin ayaa la filayay inay ku kulmaan shirkii dhowaan ku soo dhammaaday waddanka hindiyaa ee g laakiin shirkaas waxaa ka baaqdsaday oo aan imaan hogaamiyaha shiinaha shishimpiin taa beddelkeedii waxaa shirka ka soo qaybgalay ra-iisal wasaaraha shiinaha linkiang waxaana la sheegay in halkaasi ay isku arkeen madaxweyne jo baiden inkastoo aan la sheegin wax weyn oo a isla qaadaa dhigeen muddo toban biloodah madaxweynayaaha shiinaha iyo maraykanku isma aana arkin nuaalritnku saaband oo laweydiiyy nejo idewaaawedi maay ku dhacday in tanbilood as arkin adiga iyo siipin waanuu yiri xiligan hawlo waaweyn ayaa haysta maragamihiisu ay buuaan maawuula jeda waa mauu dhinacakale waay u badantahaylabada nin inay kulmaan bisa novembar magaalada san francisco waxaa ka dhici doona shirka iskaashiga dhaqaalaha ee dalalka basifig asia shirkan ayaa la filaa inuu kasoo qayb galo madaxweyne shishimbiin marka waxaa dhici karta inay kulmaan dib aynuugu laabanno xiisada taywan iyo shiinaha shiinaha ayaa la sheegay in uu kordhiyey gaadiidka dagaalka ee u dirayo aaga jaziiradda taywaan mas-uuriyinta taiwaan ayaa waxay sheegaaan in aksaaci lasoo dhaafay u dhowaad ndiyaarado iyo marakiib dagaal oo shinuhu u leeyaa inabiga kusoo hayaan jaiirada tawan ilmrheganla geliycamnwakadambskdibmark laba markab oo uwa dagaak a oo mariyo ka kanada ay leeyihiin ay ka gudbeen marinkatawanniarko dndasi iyo gardaro ay samawdm eergalbeed sido kale arintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo marakn uu ogolaaday in taiwan uka ibiyo

oo aysan indhaha ka daawan doonin oo qura haddii ay noqoto in siinuhu uu weeraro jasiiradda taywaan waxaana hadalkan loo fasirtay maraykanku diyaar n u yahay hadii ay noqoto in shiinuhu uu weeraro taywan inu isna dagaalka u galo oo udifaaco taas waxay ka dhigantahay in dagaal toosa marka uu dhex mari doono shiinaha iyo marakanka mas-uuliyiinta waddanka shiinaha ayaa dhowr mar ku celceliyey digniinta iyo walaac ay ka qabaan in maraykanku isku ballaariyo eshiada koonfureed iyadoo maraknuhalkaasina u ku leeyahay salige mlr waana ay sheegeen intaas ay ku tahay atar amni iinaha iyolibadoeeeooanalaleeyahay talabadan haatan shiinuhu uu wado ee ku aadan ciidamadan faraa badan iyo gadiidka dagaalka ee uu soo dhoobayo biyaha iyo hawada iyo xuduudda taywan waxay ka macno tahay in shiinuhu xili kasta uu qaadi karo dagaa maxaa dhiiri gelinaya shiinaha inuu weeraro taywaan xiligan waxalaleeyahay duulaankii ruushka u ku qaaday dalka ukrain bishii febrary e anadkanuasoo udba wa in iinaaisaga udiisaka fkroinu absan karo jairada taywansi lamida sida ruushka u qabsaday jasiirada kremeya iyo afar gobol oo ka tirsan ukrain nxaadwaaaleea waa ay a duwnay tawaan iskaashi danka milatriga ayay laledahay markn waxana ka dhigantaha wa hadii shiinuhu u weeraro jairada taywan inmrsi to arsr rina midaceynlboidaatayaliinaleya had goorle waa dareen ka qabaan isbalaarinta markank ee siada fog iyagoo aminsan ta in tahay gardaro inmarakiibta maraykanka iyo kuwa reer galbeedku ay maraan marinbiyodka yar eeu dheeeya shiinaa iyo taywan a u ark iagardaro iy adgudubgu amoaiinuhu waau aaminsan yahay jad tawaidhunidl adwaaarsi daamasuuliyiin ka tirsan markn oo dhowr mar booday aad tawan xili uu ka digayo siinuhu

وأتكم هالسنتين ضاوش شده برنامجك وينو برنامج شده حاجة أنت كوه ريسة نبتقليه هياي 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 وإمارة لكسرو هوم إس ليميت هل كيا دقيسيه هوي قادو بحنايد هدا كوه هياي ووهمي نظاده كصوهيرو إمارة لكسرو هوم إس ليميت أنا يقول وحباين أنت ذهيبين لهي هدا بكاري هوي كعربون thomehoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan immarad lutury homes limted halkudhigga immaral luctury homes limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada nairobi gaar ahaanna xaafadda baklandsb اسمها كواد وحولي هاي أديك استسيد جوبه العبادة ذا مسجد قادة الضباب قلوا قف تيم أما جوبه هتيرديسكا أورج يدوم ركلا اسمه دسمه وح كلا كو ولي يا كرنتو جارة باركن كجواردة أو إلكترونيكا كامروين كأمانكا إس سي تي في قلالك دسم يا شو حيك كوبي بقول لبقل يا فدي سدح قل يا فدي أفر قل يا فدي أما شن قل يا فدي جوري كستان وحولي هاي قلك شقالها جوريها وحنا دسيا شركة تركيا اسمه وحولي هاي مدارس جوابها الدباشة أو يدوم ركوا للصوعان كافتيريا سوبر ماركت فرماسي جوابها عروت كل عياران أمبلاس أما دكتور حال ذه دق دقه هفك العقب حنتو وهب سهلا وحنا هذا برنامج برنامجك سجاشن كمال موت إيج صدنا كبيشة سبتمبر إلا إيه ما قاب هويجو ومهمة هانتيّالو، كاسيو وحقيمة دميس كلا بر دون تكويب سنة يسو صدق كلا واحد شرط فرصت كلا عقب أو تهاي أفر أو بلاد الصارة وحيف فهنا ديري واحد كلا هري الله إمارة لكسر هوميس ليميتد حفيز لا لنانا رول هيلينغام نيروبي كينيا كلا هري تلفون الله شاشة